شلي لاسعانود وحي كوكا دي ووحا يرقان نقان المودي سين إنا دوحويان أود كريدي كرتان عيا لاسعانود قبل دن تغي ما انتا دي اللي دين قبل كاودو أمبابحا تغي بحلبان كاسن متلانك يا لقود جاناني وحويان محمد أبيب بقول هذه حتى لك هنا بالله يا رو بقول هذه حتى لك هنا ومعقول أقول هو كله الله زوف ريسيو وما ملاين يين محمد أبي بحلي لقى قاعد كراه بري وحصاد ده وحصاد بحد وانتون إنه استعقل ساق سكوا دجري هاي يين كل الله بيجين هل كان هو مجال ده بور ما شو القدوان كقول هو كله ده سومال لنا يا مال انت إن شاء الله تاه هذا ورقة ده يسوس سارين قول هو كله ده سومال لنا نقول باقي إن شاء الله فردي أنا عادي هين oo shir degdeg ah isku yimaadaan xildhibaanada si looga hadlo dacwada xeer ilaalinta Soomaaliland ay ka soo gudbiyeen xildhibaan maxamed abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland dadweynaha magaalada Boorama ayaanu hadaba sidoo warkaan dacwada iyo kala fadhigaasi aanu wax ka weydiinay maalmada khamiista loo balansan yahay hadii la laali waayo taa waxaaba ka dhigaynaa madaxweyne maxa weeyaan xildhibaanku umadan oo dhan buu yahay xildhibaan xasaanada la sheegay hadii xataa la qaado umadan oo dhan xasaanadii laga qaaday ka dhigantay waan la xildhibaanka hadii la ixtiraami waayo oo waxa weeyaan sida sharciga iyo dastuurka la ixtiraami waayo waxa weeyaan ninkan xildhibaan baad ka hadlaysaan madaxweynuhu hortaada ka noqon hortaada sheekow ninka maxkamadda jooga iyo ninka golaha wakiilada jooga waxa uu leeyahay cid kasta ay cid bay wadataa iyo maaragtay shacbi marka shacbiga la isku ixtiraamaan leh taasan faraya umada war waxaan leeyahay kiini hagaagsanaa iyo kiini naanaada haba hadii sida loo galo ku tusaale qaataan leeyahay marka waxa weeyaan wada ku qadta tahay fuluudana kacsa fuluuda marka ummada loo dajiyo ahumta hadii wadanku okay noqon waayo waxa weeyaan ninkaas sidiisii horade madgarin wadanka waa la wada dhaantay kaliya waxa weeyaan yaa lagu dhaganaanay waxa weeyaan maxamed abiib marka hore waan salaamayaa صحافه ما حبنا والسلام يا انا ودي هرتا هديان كهادلو اما محمد اوبيني انكي ما فكرت اذا دان كهادلو ان دي اول واحد هذا شيء محمد ابي ابن واتي هذا الشيء ده دك وحي هي استصي مركي ويمي ده قبلك مركا بقول هذه حتى لك هنا بان لا انا بقول هذه حتى لك هنا ما اقول اقول وكيل الله سو فريسيو وما ملاين يين محمد ابي حلي لا قاد كرو وايو ما اقول عود شعب ماشي كتغي انغا غيسنا دك غيسنا وانو هادلني مركا أنا waxaan leeyahay halkaasii waxa lii wax ka soo socday ma jiray dadku iska fariisanayaan dibadda kala doonay doonaa dibadda ka soo jeeda gobolka awdal ee kale maxaad u baaqsan xilbana xilbanaada kale ee gobolka awdal ee isaga lamid waxaan leeyahay 13 ka deeniyo waa inaad ku maxaa ku raaday ku qus qaadataan maxaa ku raasida saaxiibkiina ama midii kamid ama xubinaydi kamida sida loo soo leeyni ka dhex qaadanayo marka waxaan leeyahay inuu dhin u wada jeesta maxaa ku raaday maxaa ku raaday rag isku xirana loo qada yaa leeyni kale qaad qaadanin marka waxaan leeyahay hadii ninkaasi wax midmada loola yimaado dambe saddexdiinu bas is soo maxaan ku raaday is caasila halka isku caasila dabada baawr ka soo raacan leeyahay bari waxa saada wax soo bixi doonto inuu istaaqisa isku wada jiray yahay inay kala labayhiin marka hadii ay majority ba 16 bay leeyihiin 16 koo hadda isku raacaan inay ka qaadaan horta shakhsiyan waa seen dooniya kaba qaadaday waayo way iska raacinayaan anaga talada aan midoor baad noqonaysiin marka hadda isku raacaan midoor baad noqonaysiin hadda cadaadarada ku raacday nadeerkiina waxaan doqonaysaa niman raacay oo noqday reer hadii kale waxaan doqonaysaa niman xildhibaan oo dadka u shaqeynaya sida siiso kale u shaqeynaya labadaas uma idin kala labadaas uma idin yaal maanta labadaas uma kala doonaysaa inaad tihiin niman reera iyo inaad tihiin niman Soomaaliland oo dhan ay u siman tahay muuse uma sinna Soomaaliland laakiin idinku inaad ku raacdaan iyo inaad ku raacdaan ma idin taala ee ka dhinaca waxa weeyaan golaha waxyaalo ka badan baa soo maray marba maxay ahayd ee ulal isla dhacay marba dagaal ka dhaceen marba maxay ahayd ee gacan la isula tagay marka xildhibaanadii xilliga aan balab arrimahaas oo dhan wada geystay in maxay ahayd la horkeeno oo maxay ahayd dacwadoodii maxay ahayd dhinac laga noqdo way ahayd laakiinse waxa weeyaan tani waxay noqonaysaa waxyaalo marka taa loo eego aad u fudud laakiinse golaha waxaan maleynayaa arrinkaasi haday ku dhaqaaqaan inay xeerka laali doonaan oo dibigood joogsan doonaan waxyaalahaasi inay Soomaaliland u gelin carqalad iyo fidmo kale ayaan maxay ahayd rajaynayaa taasina waxa weeyaan in laga digtoonaado Soomaaliland sidii markii hore ay ku caanmaalisay saaxadii nabadgelyada ay ku soo noqoto sidii markii hore maxay ahayd aan geed hoostii wax walba ku dhameystay in lagu dhameysto marka waxaan arrinkaasi aan si fiican in looga baarandigo xeerka maxay ahayd ay soo wadaana in la laalo sidii markii hore Soomaaliland ay ku socotay in ku soo noqoto arrinkaasi waxa laga noqdo ayaan rajaynayaa qodob xidhiban maxaa abiib waa xidhiban matala shacabka Soomaaliland oo
وحدبان مثلا طنير تشاف في سومالر ماها حدبان مثلا رير ماها حدبان مثلا وحارمنا حكومة النمرسية ماها وشعب شعب مثلا حديل لي هاي وحلقوس ودمبي أو حير غير حير إيرالين توا اللي يهين دمبي بانكو هنا دمبي ألك ووين بوطن كداي دمبي ألك ووين أي وطن كداي أو كم يتهاي وحويان قبل تري أو كم يتهاي وحويان دل دلمي مركا أنا هو حديل لي هاي حير دبان كاس دمبي وين بلوها يا دمبي هذا كله حالك هنا حير إيرالين نيكي عيدن كتبي حالك هنا موسى وطن كفصحي حالك هنا وحاسو دن مكالا وكانو يسالنا هلوغو او دن بغلي و هاشا اركني كيرو هرجسكا ليو شعبا حسانا مالي دولت كوميشرو و هما و شعب شعب هنشبيا او لحل دبان كالبيت بانكا صار انا هنيسى او بنتيسى oo wulina xubintiisi maanta ilaahay siiyay raganimo siiyay wuu leeyahay kalbada ka saarana taanu garamayn kaas wax loo keen waxe hadii ka la xiri waayo wax ka dhalanayaan shacabkaas wadanka islaayaan wax ka dhalanaya in maanta la isku awood sheegto xukuumada hadda leeyahay in gabalkiigu dhacayo kulmiye wadankii ha gardaamo weyn ba gelisin shalay laascaanood waxay ku kacday waa waxa yar ee naqan in moodisiin inaad wax weeyaan awood ku ridi kartaan ayaa laascaanood gobol dhan tagay maanta haday leedihiin gobolka awdo anba baxa taga xildhibaankaasna mitlaanaga xildhibaanka wixii laga yeelay gobolka awdo la weeyelaya haday leedihiin in Soomaaliland ha jirto Soomaaliland ha jirto xildhibaankaas ha jiray takale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ee Farton Farton dadkiisa aaway gobolkiisa aaway shacabkiisa aaway soo doortay ma jirto way tagen wuxuu qaata cashuur anaga naga timaada gobolka awdal iyo cashuur ka timaada waxa weyn Hargeysa Burciyo Berber laga soo guro ayuu ku fadhiya kursiga inta lag war wadankan dimuqraadiyad buu ku jiraa doorasho ku jiraa xaalad xasaasi ku jiraa ciishadii dhaweeyd waa kii xaalad doorasho lagu jiray ee xildhibaanka golaha deegaanka iyo baarlamaanka doorinayo maalinta onbay bilaabatay way ku tagen sanduuq lama keen lama geeyin laascaanood maanta waya gobolka awdal taasi ku dhicin waniga shacab boo hadla waniga danyar boo hadla haday dawladda leedihiin danyar iyo shacab aan wax niga magin la calooshaydan u shaqaysanay waxaan wadanka doona ka sameeyna dad leedihiin ninkaasi shacab boo hadla danyar boo hadla dambiye ka waawin ba wadanka dhac dambiyada halkeen waxaad filaysaa aad maalmada khamiista inay kasoo saari doonaan xildhibaanada golaha wakiiladu dacwada loo gudbiyo waxaad rajaynaysaa inay kasoo bixi doonaan niyo waxaan rajaynayaa waa dadka wax weeyaan dalka badbaadiya waa dalka badbaadiya waa arwaa markii saddexaad dalka badbaadiya Axmed Yasiin xildhibaankii hore gudoomiyihii hore baarlamaanka Axmed Yasiin wuxuu yiri hal maxamed abi baad ku yeesane 20 maxamed abi baan haynay war 20 maxamed abi ka badan baa Soomaaliland ka jir million maxamed abi caayay million wadanka rabshay million baa jira waa hal qof oo shakhsiya waa danta umada shacabku u hadlaya danta umada shacabka hadaa rabtay inuu u hadlin u hadlin dhe soo istaaga kamarada waxa tiraadin dan shacab ha u hadlin adu kaliyaas ka shaqeyso nin waxa weyn qaadan karana ma ashadii dhaweeyd fariintii wad gobolka niga yimidna waxa weeyaan fariintii de gobolka niga yimidna oo ku waayay arka insha Allah arka ala xeelalada ashagaso iyo ila bixi waa labo aqal qura aqal qura wax ma noqdo aqal quri wax ma noqdo ila bixiyo kuwa xeelalada waa isku mid waa aqal lama wax ma xukume hada wax ka qadaysan idiga isaga wax ka qadilay isaga wax ka qadilay hada diin garaysa ma iman leedhin arintaas horta waxaan arkaa inay arin qalad tahay asaahaate waxaan ka rajaynaynaa xildhibaanada in la isku yeero meesha inay day warqada ka laalaan markaas anagu aragti ahaan raawdal ahaan waxaan rajaynaynaa in la la yaabto halka xayuubintaas halka maxaad ugu baaqaysaa xildhibaanada gobolka ka soo jeeda iyo kuwa guud ahaan Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada gobolka ka soo jeeda gaar ahaan iyo kuwa Soomaaliland oo dhanba inay warqada loo keenay ay kala laabtaan saasina laalana insha Allah Ahmed Diriya Ciil Tire
وركا وربعين تي اس بي سي بورم.